qaranka Soomaaliyeed xarunta saddex ee magaalada Muqdisho qodobada daawad doontaana waxa ka mid ah wasaaraha dalka ayaa isbitaalka ku booqday dhaawacyada ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo dhaawacmay dagaalkii argagixisada ee lagu dhibaateeyey ama laga dilay rag badan oo ka tirsan Al-Shabaab ka dhacay degmada Awdhigle. Sidoo kale waxaa daawad doontaan agaasinka madaxtooyada qaranka ee guddiga shaqaalaha rayidka ayaa ka wada hadlay howlaha guddiga ee ku wajahan shaqaalaha rayidka ee dowladda. Sidoo kale waxaa daawad doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal xoogan oo argagixisada looga sifeynayo gobolka Shabeellaha Hoose sida Toro iyo deegaano kale ee ka wada gobolkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinada la xiriira howlgalka oo haddaba ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobada ay wixii nagu soo kordhay ayaa daawad doontaan ku soo dhawaada mar kale barnaamijka Saan. Hagaag isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana waxaan toos ugu gudagalaynaa barnaamijka Sahan. Waxaana idiin tabinayaa anigu ah Maxamed Cali Cumar Juba, Axmedka Cali Kaahiyana waa uu soo saaray. Markana aan ku bilaabo, wasaaraha dalka mudane Xasan Cali Qeere ayaa isbitaalka ku booqday dhaawacyo ka tirsan waa dhaawacyada askar ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed uu kusoo dhaawacmay jihaadka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab. Wariyaheena Nasr Bashiir Cali ayaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo haysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa isbitaalka ku booqday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo shalay ku dhaawacmay weerarka argagixisada Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada xoogga ay ku leeyihiin degmada Awdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cisbitaal gaar ah oo leh adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamada qalabka sida u diyaarisay qorshe daryeel caafimaad oo dhammaystiran, waxaana booqashada ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre qayb ka tahay dadaallada lagula soconayo xaaladda caafimaad ee daljirayaasha qaranka laguna dhiirigelinayo ciidanka qaranka oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa maamulka isbitaalka ku xog wareystay xaaladda caafimaad ee ciidanka nafsada horayaasha ah ee usoo dhaawacmay ilaalinta badbaadada iyo nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Askarta ku jira isbitaalka ee qaba dhaawacyada fudud ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyay booqashada dhiirigelinta oo ugu yimid, waxayna ballan qaadeen in marka ay bogsoodaan sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib ugu laaban doonaan furumaha dagaalka si uga qayb qaataan xoreynta dalka, isla markaana shacabka Soomaaliyeed ay ka dulqaadaan dhibaatada maleeshaadka argagixisada Al-Shabaab ay ku hayaan. Ra-iisul wasaare Qeyre ayaa ciidamada dhaawacyada qaba u rajeeyay in caafimaad degdeg ah la siiyo, waxauna askartii ku shahiiday difaaca qaranka Soomaaliyeed u rajeeyay in Ilaahay uu aqbalo shahiidnimadooda jannadii firdowsana uu ka waraabiyo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre ayaa saraakiisha ciidanka qalabka sida ee furumaha dagaalka jooga uga mahadceliyay dadaallada isdaba jooga ay ugu jiraan soo afjaridda kooxaha argagixisada Al-Shabaab ee caadeystay gumaadka ummadda Soomaaliyeed si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo nolol. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, waxa waliba waxaa daawanaysaan barnaamijka Sahan. Qaybihii hore ee barnaamijkana waan ku gudu jirnaa. Markana aan aado dhanka iyo Shabeellaha Hoose, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal lagu sifeynayo argagixisada Al-Shabaab deegaanada ama degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ka wada dhowr deegaan oo ka mid tahay Toro iyo deegaano kale, iyadoo maamulka gobolkana ama gobolka Shabeellaha Hoosena uu qayb ka yahay howlgalladaas soconaya. Iminka qadka waxaa toos ugu jira Cabdifatax Cabdulla Yuusuf Madaale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose. Gudoomiye, haddaad maqasho warbixinadii ugu dambeeyey ee howlgallada ka socda Toro iyo deegaanada kale. Waa mahadsan tahay wariye Maxamed Cali Cumar Juba. Howlgalladan ka socda deegaanada Toro, maaragtay Shaam iyo dhulkan maaragtay ku teysan wabiga, maaragtay ilaa Ibariira ilaa iyo maaragtay intuu dhexeysa maaragtay meesha la yihaahdo degmada la yihaahdo Awdhigle ilaa Mubaarak ilaa iyo maaragtay Daayeri ama Daarsalaam sida qofku u yaqaano, ilaa iyo maaragtay Ugunji ilaa iyo deegaanadaas oo dhan ilaa iyo janaal lagu geeyay howlgallo waaweyn ayaa diyaar dhanba ka socday. Waana ka warheysaa in guud ahaan maaragtay degmada Awdhigle lala wareegay oo ciidamada dowladda ay gacanta ku dhigeen
maalintii maalintii kale ayna dagaal ay soo qaadeen ay ku fashilmeen kooxda al-shabaab ay rabeen inay degmada awdeegle ay dib ula wareegaan oo ay maaragtay gacan ku haynteen ay dib maaragtay u qabtaan. Laakiin taas markay maaragtay ku guuldareysan ciidamada kama aysan harin, haddana howlgallo waaweyn ayaa waxay ka socdaan deegaanada Torotoro ilaa iyo inta udhexeysa maaragtay Mubaarak iyo inta udhexeysa maaragtay Bariire iyo inta udhexeysa awdeegle iyo saddex xagalkaas oo dhanbaaba howlgal ka socdaan. ciidamada maaragtay tuulo tuulo iyo deegaan deegaan ayay u tagayaan. deegaan kastana siday wax dhaqdhaqaaq u socdaan iyo maaragtay dadka deegaankana waa ka warhaysaa in ciidamada maaragtay iyo maamulka gobolka iyo kan degmooyinkaba si aada ula shaqeeyaan. Maanta Torotoro howlgal xoogan ay ciidanka ka sameeyeen, argagixisada dhibaato baa lagu gaarsiiyaa la leeyahay. howlgalka haddaan dul istaagno qaabka u dhacay iyo waxyaalada shacab loo la gaarsiiyey, howlgalku howlgal ay filanayeen ma ahayn. howlgal si kadis ah loogu yimid waaye. wadada waxaa laga soo galay weyn oo dhanka Baydhabo aad maaragtay ayaa looga imaaday. ayagana waxay filanayeen wadadan maaragtay maaragtay oo awdhegle ka tagta in looga bixi doono. run ahaantii sida hadda ciidamada saraakiisha qaar ay noo xaqiijiyeen in maxaabiistna ay kasoo qabteen, isla markaana ay maaragtay deegaano badan ay joogeen kooxda argagixisada al-shabaab ay maaragtay gacanta ku dhigeen, hub badanna ay gacanta kusoo dhigeen, iyo maxaal yaa sida hadda maaragtay warbixinada ugu soo gaarayaan oo hordhaxa ah. waxaa kaloo loo sheegay in goobihii ay dhaqaalaha ku qaadi jireen ee dadka ay maaragtay lacagta kaga qaadi jireen in guud ahaan la burburiyey, in raggii qaadi jiray qaarkood lasoo qabtay, qaar kuwa dikawaadka qaadaya ay lasoo qabtay ama waxay u yaqaanaan dikawaadka maaragtay oo ay dadka maaragtay lacag kaga qaadanayeen. marka howlgalladaas dhanaa ka dhacay deegaanadaas run ahaantiina waxay u ahayd waa guuldaradii labaad oo maaragtay deegaano oo maaragtay gacanta ku hayaan maaragtay laga sameeyo oo run ahaantiina lagu soo qabto horjoogyaal iyo maleeshiyaad ka tagtan al-shabaab iyo maaragtay kuwii maaragtay dhaqaalaha shacabka ugu qaadaya si ay maaragtay ay adeegyadooda ugu fushadaan in maaragtay gacanta lagu soo dhigay. taas waa u maleysid inay maaragtay muujinayso sida ciidamada maaragtay ay ugu sii faafayaan gobolka iyo wada shaqaynta ay bulshada la leeyihiin. run ahaantii waana ku faraxsannahay in ciidanku ay taas u shaqeeyaan oo maaragtay la helo ciidan akhlaaq leh oo bulshadu maaragtay ay maaragtay wax maaragtay u qabto oosan waxba ka qabsan oosan dhibaataynin sidii horey aan u arki jirnay. laakiin ciidankan aad iyo aad bay howlgal fiixan u wadaan. waataa gudoomiye, Torotoro si aan wada ogsoonahay shabaab waxay u tahay xarun ay dadka lacagaha baadda kaga qaadaan, xukunada sharci darrada ah oo argagixisadana ay goobo lagu fuliyo ay kuleeyihiin. marka haddii Torotoro howlgallo ay ka socdaan ciidankiina ay joogaan, soo lama dhigi kara shabaab waxay waayeen deegaan kale oo muhiim u ahaa iyaga. shabaab deegaano badan oo muhiim u ah u waayeen. magaalada awdheegle lagu dhahay maxkamadda ugu weyn oo ay al-shabaab leeyihiin oo koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ay kuleeyihiin baa ku taallay. Torotoro dadka marka hore magac ahaan unbaa loogu diri jiray, kadib Torotoro markay qofku uu tago awdheegle jey jireen. marka meesha ugu weyn ugu muhiimsan oo ay waayeen waa degmada awdheegle waaye. hadday dhul beereed tahay, hadday tahay dhul oo maaragtay oo howd ah oo aseendooyin iyo beera iyo dhul oo howd ah ku yaalo oo wabiga shabeelle maro oo biyo leh oo maaragtay magaalo ah oo wax walba laga heli karo. marka tan labaadna waxay tahay Torotoro waaye, tan saddexaad Bariire waaye. marka deegaano waaweyn bay waayeen aan dhihi karnaa al-shabaab. marka macnaheedu waxay kula dhawaanaysaa in webigu wax ka sokeeyo markaan ay ka go-doomi doonaan. howlgalladana ma yara khasaaraha shabaab la gaarsiinayana waa mid xoog leh. gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay howlgallada iyo wararka la xiriirana waa kusoo laaban doonaa. waa mahadsan tahay. weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Sahan oo toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. markana agaasinka madaxtooyada qaranka iyo guddiga shaqaalaha rayidka ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha guddiga ee ku wajahan shaqaalaha rayidka ee dowladda. warbixin arrintaas ku saabsan wariyaha Muxuddiin Macalin Cabdulle ayaa soo koobay. dardargelinta howlaha shaqo ee shaqaalaha rayidka ah ee dowladda iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada iyo aqoonta shaqaalaha dowladda ayaa looga hadlay kulankan oo u dhexeeyey guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka iyo agaasinka madaxtooyada qaranka oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Dr. Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda mudane Xasan Abshirow Maxamed oo kulanka qayb ka ahaa ayaa tilmaamay in agaasinka madaxtooyada ay la wadaageen warbixin dhammaystiran oo la xiriirta howlaha shaqo ee guddiga. maanta halkan waxaan u nimid howl shaqo oo agaasimaha guud ee madaxtooyada aan ku kala warqaadinaynay howlaha shaqada ee guddigu hayo. arrimaha maamulka shaqaalaha rayidka dowladda ayaan
agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka doctor nuur deeriye xirsi ayaa bogaadiyey dadaalka guddiga shaqaalaha rayidka waxaana uu muujiyey in xafiisku uu gacan ka siin doono hawshooda marka idinka waxaa muujisay runtii firfircooni badan kun waay dhibaatooyin badana qabteen there are so many issues meeshan ku cad waxyaala badan la qabsateen marka taasoo ku maasanteen annagu waxaa adlannaa xafiiska madaxweynaha runtii waa naga go'an tahay inaan gacan la siino arrinka waa arrin muhiim ah waa arrin runtii maaragtay dalka wax ka taraayo dhinaca efficiency-ga saa sheegteen tayada si kor loogu qaado tababarada dadka duplication of mataqaanaa resourciga dhumaayo magartay dowladda uu hogaamiyey madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa intii ay jirtay ku dadaashay in shaqaalaha rayidka ee dowladda ay si dhammaystiran u helaan mushaaraadkooda taasi oo sidoo kale keentay in si joogtaha loogula xisaabtamo waajibaadkay u hayaan ummadda soomaaliyeed muxiidiin macalin cabdulloor warbaahinta qaranka madaxtooyada soomaaliya nabadoon maxamed waa nabadoon maxamed weli oo ka mid a dhaqanka soomaaliyeed ayaa ummadda soomaaliyeed hor dhigay su-aal ku aadan sidee dhibka uga baxnaa haddaba nabadoonka su-aashaas hor dhigay ummadda soomaaliyeed ayaa ah mid u baahan in laga jawaabo isagoona sharaxaad ka bixiyey bismillah alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasala allahu calaa sayidina maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ama bacdu assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu awalan allah mahad iska leh uma waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha muxuu ahaa radio muqdisho iyo telefishinka dhammaan wasaaradda warfaafinta fursadaan maanta na siiyey waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij su-aal ah oo soomaalida oo dhan u furan barnaamijkaasi wuxuu yahay asbaabta keenta in la helo dadka soomaalidiihi markay dhib gaaro oo ay dagaalamaan oo weliba siyaasiyiintu ay u badan tahay barnaamijkoodu wuu soo noqon waayaa heshiis waxa la yidhaahdo waa dhici waayaa dagaal joogto ah bay ummaddu mar kasta faraha kula jirtaa waxaa ogsoon tihiin burburkii dowladdii soomaaliya kadib waa la la-yahay xal waara oo meel istaaga dadka soomaalidaihi markii la yidhaahdo xagga dhalashada markii la yidhaah waa muslimiin waa dad wada dhashay waa dad qaraabo sii ah waa dad isku deegaana waa dad isku luuqada ummad shantaa wadaagta caalamka ma jirto kuukuuyo iyo jalwo oo kala luuqada waa isku dan wixii dhex marana way xalistaan xabashi iyo tikree oo kala luuqada wixii dhex mara way xalistaan way is afgartaan dhibka taagan oo annagoo wada dhalannay oo intaasoo jeer waxayso ah soomaalinimadii marka lagu daro shan jeer aan walaalannahay sababta aynu u xallin la'nahay dhibka annagana haysta sababta aan isu afgaran la'nahay sababta aan u tanasuli la'nahay sababta ay u dhacdo inaan maanta dowladdanadii dhismi weydo hogaamiyeyaalkii siyaasaddu inay is afgaran waayaan in la yidhaahdo muxuu ahaa qofka ha loo keeno abyey ha loo yeero mithaal oo kale nin boorana ha la keeno nin xabashiya ha la keeno nin tigre-a ha la keeno maxay tahay asbaabtu aniga walaalkay ma afgaranayo isaguna ima afgaranayo markaan isku dhacno intaasoo jeerna walaalo waan nahay waxaanu ku qasbannahay nin nalooga turjubaanaya in naloo keeno ninkaa laga turjubaanaya marka la keeno anigu madaxaan ruxayaa waan ogolaanayaa markii la yidhaahda qaado arrintaas sidaasaanu ku amraynaa inaad qaadato qaado qofku wuu qaadanayaa soomaaligii ninka kale markii la yidhaha sidoo kale asaguna wuu qaadanayaa walaalayaalo waxaa la rabaa xal in la helo mushkilad kasta xal bay leedahay waxaan u baahanahay culimmada aqoon-yahanka siyaasiga waxgaradka oday dhaqameedka arrimaha bulshada dumarka dhallinyarada
dhammaan ummadda Soomaaliya su'aashan way dhex taalaa. Waxaan u baahanahay sababteedii in la helo, dawadeedii in la helo, cillad baa taagan, waad u jeedaan. Ninku markuu madax noqdo ninka Soomaaliga ma ogolaanayo, in laga sarreeyo ma ogolaanayo. Laakiin ninka Itoobiyaanka waa ogol yahay, ninka Kenyaanka waa ogol yahay, ninka Khaliijiyaanka waa ogol yahay. Ninka Soomaaliya asaga waxaan qeyrkiisa ahayn oo aan Soomaali ahayn wuxuu jecel yahay inuu ka amar qaato, inuu u shaqeeyo, inuu ka dambeeyo, inuu isu duleeyo, buu jecel yahay. War asbaabta annagu aan isku diidannahay oo ummadanagii aan ku diidannahay oo dalkanagii aan ku diidannahay oo dadkanagii aan ku diidannahay oo aan shisheeyaha ku ogolahay baa loo baahan yahay cilladeeda in la helo, dawadeeda in la helo loo baahan yahay. Ani arrintani way soo kartay. Hadda ka hor waxaa jiray gabay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan uu tiriyey oo ka hadlahaya Soomaalidu inay tahay dad ayadu isdisha, isu shaati weyn, isu xoog badan, laakiin markay dad kaloo shisheeya arkaan dad mugul oo jilicsan oo cataaba inay yihiin. Gabayga af Soomaaliga ninkii yaqaana saa uma u wada hadlaya, laakiin af Soomaaliga ninkii yaqaana biyaa luuqad ahaan iyo naxw ahaan buu u garanayaa. Sayidku muxuu yidhi, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Soomaali anigaa taminay, tiilka ay tahay anigaa tanfiiday, tan iyo toban jirkeedii anuu iga ta'wiishaa ninkaan teeda garanayn. Waa waya tukiya fulay xun, hadday rag isu tooqaane toorahoodu goortuu baxo bay sii tawaawici. U fiirso markii rag la yidhaahdo waa wax khaarijka nooga yimid, annaga ma aha, waa rag kale oon Soomaali ahayn wey. Waxaan rabaa inaan ku soo ururiyo arrintaasi way igu cuslaatay, xalkeediina waa la heli la'yahay. Ninka Soomaaliya hadduu jago qabto, hadduu una jago haynin, haddii dagaal dhaco, xataa heer waxaan maraynaa Soomaalida laba qoys oo kala guursatay colaadda ka bilaabata dad badan ay u dhammaadaan oo qabaa'ilahay u dhammaadaan oo ummadi u baaba'do oo xal loo waayo waa arrin mucjisa. Mitaal yar markaan idin siiyo, dadka wada dhashay baa ugu dilka badan Soomaaliya. Yaa meelaha laga wada dhashay markii la yidhaahdo deegaamada la wada degan yahay, dadka isdhala isdhalay dadka ugu badan waxay degan yihiin gobollada la yidhaahdo Mudug iyo Galguduud iyo Hiiraan. Shabeellana waa sidoo kale, Nugaalna waa sidoo kale, meesha la yidhaahdo Laascaanana waa sidoo kale gobolka Sool. Waa dadka isugu dilka badan, dadkaasi toban jeer ka badan bay waxay isu yihiin: Abti, Ayeeyo, Adeer, Awow, Ina Habreed, Ina Eedo, dhammaan waa Ina Ino, Sodog, Seedi, Sodox, saasoy tahay. Waad ogsoontihiin gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud iyo gobolka Sool iyo gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Hoose waxyaabaha ugu dhibka badan weeye Soomaaliya, meelaha ugu dilka badan weeye. Asbaabtu maxay tahay marka? Dadkii Sodoga, Seediga, Sodoxda, Walaasha, Ina Adeerka, Abtiga, Awowga isu ahaa, maxay tahay? Waxaan halkan maxaa loo leeyahay awal qiyaadeenadii ummadda dad baa dhihi waa qiyaado la'aan, waxbaana ka jira. Qiyaadeenadii xaggee ka baxday? Soomaalida maxaa qiyaado la'aan dhigay? Waa dad karti badan, waa dad caqli badan, waa dad wanaagsan. Asbaabtu maxay tahay? War arrintan baa xal loo rabaa. Waa su'aal aan dhexdhigay dadka Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay xal in la helo, xal baa loo baahan yahay. Waxaa dawadeedii baan rabnaa Soomaaliyey, dan waa loo baahan yahay, bal ha la fikiro, maskaxda ha laga shaqaysiiyo. War waxaan cudurkaan nahaya oo dawladdii noo diiday oo horumarkii noo diiday oo dadnimadii noo diiday oo sharaftii noo diiday oo dadkii gunta noo ahaan jiray annaga gun maanta gabayaha nooga dhigay oo maanta annagu aan gun u nahay. War waxaas inaan daweynaa loo baahan yahay, dawadeedii ha la raadiyo. Saxan oo toos idinkaga imaanaya SNTV xarunta dhexe magaalada Muqdisho, qodobo dhowrna waa daawateen, kuwana waa inoo soo socdeen. Markana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay maanta xaflad lagu soo bandhigayay buugga qaamuuska siyaasiga da'deer oo ay qortay xildhibaanad Maryan Cariif Qaasim. Haddaba xildhibaanada ayaa buuggan iyo ahmiyadda uu leeyahay noo sharaxaysa. Waxaan aad idinkugu soo macneeyay markaan Soomaaliya ka hadlayo chabtarka, markaa akristiina arkaysiin, aad waxaan u macneeyay sharciyadda, sharciyadda ay ku taagan tahay, siday ku dhisantay, siday hadda ku tagtay, xaaladeeda meeshay marayso, adduunku siduu u arko, maxay ahayd absolute wax kastoo yacni qof Soomaaliya u dhihi karo maxaa meeshaan hata jinniga ku duugan maxay tahay kulli waa idiin soo macdiin wax weyn ma jiraan. Soo akhriya solutiyone italana la imaaday dalka idinka iskale Soomaaliya
كتبكان وآخرين فهمت التحليلين أنت بمضان مهمد ودلك إذا تصوم على الأولي هالدراد وحصوبا إجايا تاريخ ده كتبكان معنينا تاريخ ده شرعية ده هي سياسة ده كوهوز دولي ماذا قال هذا الدل إننا أها محمية دولة إنجليز كوهوز تمادة سومالان ماذا قال لنا أها حكم الدولة التليانية كوهوز جري كنتم سنضوف كل أول هل يرى أنه بدلا وركان وقتها وقل إرى رالي هذا بكوز وحيابة إمبرتونت إلا يدين شيء إنتهي لك موغل كل بيه إن هل أرى نرى أنه كوهوز دلا نحن قال لي إذا غير سومالان شعيل سومالي وقبان أما مدني ماذا سومالي وقبان أيها الرجال كان كين ماركي لو ظهر لنا ماجوريتي وحيدين وإنا اللي مدونوا ماركي اللي مدونوا الدوف يال هو بيقول كان تاي الدوف يال أوراق كذا الدوف كأوي مسواه إنا إذا ماركو هر الدولة اللي مدودي إلا أيه مستعمرة هاي إنجليز إلا الدولة اللي مدودي صاحب جسكريسي جد كاتا كورن وهي هاد فضو نحية لبعضين كي لولي جونيا ما هينو جون ما هينو إلا أنت بحال ريجستريشن صوصو بصدان صوصو كان مارك اللي أقبله قد دقا وينو منطقة ناقرة مدى الدون كان مارك اسكو إمادان هدانا محلبات كاسوا عن سحيان أيضا وحود جابكو كو ستة وحي هاد أي نوين بادات عرين تاس مدعين مارك عرين تاسان راتي هدانا مارك هارف سومال لي تواب لك عقلي بدناي واو معلمين يبقى هاين عارفان انا غابا دين سنين طب نولي يبقى هاين ما حكو دعي واه حكو دعي متقالين دولد الطلياني غا انا غنا لجوكتا دالك وحانا لجوكا دولد الطلياني غا او محميات ده التركي اللي مراي الدريق اللي مراي الدولد لما ده لن اي نوع حريق دينا تستينا برطي ورقدية لصحيح هاي اللي صحيح دي وحيابي عن ورسل هاي نوع نوع ويديسي jidki ayadaana marsiisay dawladda talyaaniga noo soo bisay shaadinta dawladnimada ila jiday leedahay maale oo isku jooga ma iska riyoonaysid warqada in la qoro waay dariiq la maro waay Soomaaliye maxaa ku dhacay aniga waxaan dhahay ingiriis ka hakaray ingiriis ayaa hakaray maxaa yeelay dawladda ingiriiska Soomaaliye ayay hoos imaanaysay waxa la rabay markii hore inay Soomaaliye dawlad gob ka soo dhigto ee marsiiso itarka iyo looshaqada loo baahan yahay soo marsiiso wixii oo Soomaaliye u dhameystiray oo jeebkeeda warqadeed ay ku sidato inay Soomaaliye ku soo darsanto haday isfahmaan wala way iyay haday igay wala way isfahmaan qayb haday isfahmi waayaan assalaamu calaykum ilaahay waa laga tagi lahayn marka waxa hakraday ingiriis ingiriis ah haddii jidki ma marsin dariiqi ay mar lahayeen dawladnimada mar lahayeen ma tusin waa dameeyay ugu xanaaqininaya wixii waa idmaan ha idmaan halkii baan okay waxa soo warbixinta sare ka muhiimsan oo uu buugu 650 macneeynaya sababaha 30 sanadood oo midnimo kadib kala tagista labada gobol ee Soomaaliyeed keenay oo Soomaalidii shalay iska isu dooratay inay Israa'il isku diray qulubtoodina sidaas u kala fogaa ayadana cutub bana jiray isku kayna diray yaa ka shaqeeya Soomaaliya inay burburto hal cutub hal qolaa ka shaqeeya taasiga mashruuca oo la soo qabtay mashruuca ka tabuuga cutubka ka tabiyeeyay buuga waxaa ku dhex jiray laba sheeko oo aan aad u jecelaystay markaan qoray uguna soo daray si aan idin la wadaago anigoo hubaa inaad idinkuna ku maqsuud doontaan mid waxay ku jirtaa cutubka 13aad ismaan dhaafka dhaqamada Soomaaliya waa dood dhex maraysa nin xoola dhaqata ah iyo nin reer magaalo astari ah baadama aan maanta nasiib u yeelanay inaan soo asuuno xildhibaan dalka oo aad uga faallooda dhaqamada Soomaalida asaga faallo iyo kaftan labadaba isku kindari doona tan labaad waxay ku jirtaa cutubka 17aad mashruuca shidaalka Soomaaliya waa ogtiin waa arrin kulligeena wadnaha nooga dhigan oo dhibaato nagu haysa waxayna dhex maraysaa nin beeraley ah oo qoys afar qofood ah leh iyo rag qoyska daba jooga oo doonaya inay beerta ka iibsadaan raggaas oo maalin walba sicir cusub oo kii hore ka sarreeya odaga reerka
madaxda u soo bandhigay sheeko kala duwan waa sheeko oo anaga moqtay sidaal in mushkilo problem aan qabnaa laakiin sheekadan waxa waaye ciddaanu waxay qabtaa mushkilo anaga taayado kale tahay ee qabaan mushkiladii aan marka god ku rudayso imiya laga leeyna maxay ahaadeen wiilkiisa la dilaa xaaskiisa la dilaa asan wax loo dilaa xataa noo waxay dadku rabaan waa meesha isku dilaa xataa waxay u iimaanayaan kama warqabo biyo maana sida anaga nahay waa waxaa ka leeyna gaaladaan ku jirnaa jilliga nafta noo keenay sheekadaas waxay xiriir la leedahay masiibada soomaaliya ka haysata soo saarista iyo ka faa'iidaystiga kheyraadka ilaahay ku manaystay oo inuu soomaaliya ku jiro laga warqabay muddo 80 sannadood ka hor ah waxaadda bilowdama waa la ogyahay inuu ku jiray adinkoo ku mahadsan sidaad ii dhagaysateen mudanayaal imar wooyin waxaan kulligiin idiin rajaynayaa oo weliba si gaar ah dhallinyarada soomaaliyeed kula talinayaa inay buuggan jilibka u laabaan oo taariikhda dalkooda iyo dadkooda si cilmiyaysan u bartaan nuxurkeedana dhubaan dhallinyarada hortayda fadhiya oo noqon doonta hogaamiyaasha mustaqbalka waa idinka madaxweynayaashii prime ministerada iyo wasiiradiyaati isad ogiri dhallinkaas jaakadiisaa sii tasho dhallinyarada hortayda fadhida oo noqon doonta hogaamiyaasha mustaqbalka ee dalkeena waxaa waajib ka saaran yahay inay taariikhda dalkooda si qoto dheer u bartaan ninaan taariikhdiisa aqoonin hore uma kaco ninkaan taariikhdiisa baran khaladka awowayaashiisu ku dhaca lama rawaxa una fahmin si aysan berito markay dalka madaxdiisa ka mid noqdaan maaraynta siyaasadda soomaaliya iyo jihaynta daraha shacbiga soomaaliyeed ugu jahwareeya waad ku mahadsantihiin sidaad waqtigiina qaaliga ah noo siiseen oo aad khudbadayda iyo warbixinta kale ee asxaabtayda ee buugga igala shaqeeyay nooga dhegaysateen wabilaahi baydhabo xarunta ku meelgaarka ah ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka wadatashiga ah ee wasaaradda shirkan oo looga arrinsanayay tayeynta iyo taakuleynta adeega isgaarsiinta dalka oo maalmahan ka socday magaalada baydhabo ee xarunta ku meelgaarka maamulka koonfur galbeed waxaa gabagabadiisa ka soo qayb galay guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka soomaaliyeed ee koonfur galbeed mudane cabduqaadir shariif sheekhuna maye waxaana sidoo kale goobjoog ahaa shirka wasiirka wasaaradda boostada ee isgaarsiinta dowladda soomaaliya oo isagu wasaaraddiisu ay lahayd qabanqaabada shirka qodobada sida aadka looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii wasaaradaha boostada ee isgaarsiinta heer federaal iyo kuwa maamul goboleedee dalka ay ugu wada shaqayn lahaayeen horumarinta adeega isgaarsiinta dalka si mustaqbalka dhow isgaarsiinta soomaaliya loola mideeyo midda geeska afrika waxaa sidoo kale qodobada la iskula soo qaaday ka mid ahaa sidii miyiga ka fog magaalooyinka dalka soomaaliya loo gaarsiin lahaa adeega internetka wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowlad goboleedka soomaaliyeed ee hirshabeelle cabdiweli sheekh cali ayaa qodobadii ka soo baxay shirka u akhriyay warfidyeenka waxay soo dhoweeyeen sida quruxda badan ee wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed uga wada shaqeeyeen ka howl gelinta iyo dardargelinta mashruuca taakuleynta isgaarsiinta wejigiisi labaad iyo kiisi saddexaad oo la rajeynaya afar waxaa la qaatay in si wada jir ah looga wada shaqeeyo ka faa'iidaysashada mashruuca cusub ee dadaalka geeska afrika kaasi oo warbixin ku saabsan goobta uu mashruuca taakuleynta isgaarsiinta kusoo bandhigay dhammaan kaasoo qaybgalayaashu ay soo dhoweeyeen mashruuca laguna ballamay in dhammaan ka faa'iidaystayaasha kala duwan ay si mug leh uga qayb qaataan wasiirka wasaaradda boostada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda soomaaliya mudane cabdi canshuur oo isaga goobta ka hadlay ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay badin doonto shirarka noocan oo kale ah looga hadlayo tayeynta isgaarsiinta dalka soomaaliya marka laga soo gudbo waxaan kaloo isla qaadanay in la joogteeyo shirarka noocan oo kale oon u aragno madal aad u wanaagsan oo isu keenayso dhammaan mas-uuliyiintii loo egmaday xagga isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ee dalkan si laysku wareyso oo waxa maaratay mugle oo dalkana maaratay horu u marinayo ka soo baxaan waxaan sidoo kale ka soo qaadnay oo laga maarmaan ah inaan fariin aan u dirno shirkadaha isgaarsiinta waxa aynu rabno inuu dal ee adduunyada kula bahuuno gaar ahaan geeska afrika waa isgaarsiinta fiber optica ama internetka xawaariisa dheereeya iyo tiknolojiyada waxyaabaha ay qaadaan isgaarsiinta
dhammaan shirkadahaas waxaan ku boorineynaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladda federaalka. Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo si toosa u soo xiray shirka ayaa kula dardaarmay wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka inay ku dadaalaan sidii loo tayeyn lahaa adeega isgaarsiinta dalka. waxaana si gaar ugu mahadnaqay wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda Soomaaliya iyadoo soo qaban qaabisay kulankani. laakiin go'aanka ugu weyn mar walba shacab haddaan nahay aan fiirsanayna waa isu imaatinkaas ayaa wuxuu noo yahayba guushu ugu horeysa waxaa taasaanahno marka insha allah waa dhiirigelinaynaa in la badiyo kulamadaas si shacabka soomaaliyeed wax walba ay u arkaan in talada soomaaliyeed hal meel inay ka bilaabato wax kala soo socda ay uusan jirin taladiina ay tahay talo hal miisanta laisugu imaado dowlad dhexe iyo dowlad goboleedyaba baahida jirtana si wada jir ah waxa waaye looga doodaayo doodaas kadibna waxa waaye go'aanka ka soo baxaya waxa uu yahay go'aan midaysan oo ummaddii soomaaliyeed usa cidna aysan orinayn aniga meeshii madashii waxa waaye go'aankaas lagu gaaray ma joogin markaa saa darteed ima qusay ani go'aankan waxa waaye waa waddanku waa waddan sidaa jeesa warbaahinta qaranka soomaaliya bay dhabo. wasaaradda haweenka xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa wada qorshe laga hortagayo gudniinka fircooniga ee hablaha kaas oo la tashi lagala sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. wariyeena cabdisaaq maxamed faarax shiine ayaa agaasimaha guud ee wasaaraddaas deeq suleymaan yuusuf uga waramay sharcigaas. shirka maanta wuxuu ku saabsanaa shir hore oo horey inoogu socday oo ku saabsanaa sharciga qaran ee qabyo qoraalka ah dabargoynta gudniinka gabdhaha. runtii waxaan rabaa inaan dulmar guud inaan sameeyo oo ku saabsan arrinkan sida ku yimid. sideedaba markii sharci la diyaarinayo waxaa muhiima in la eego baahay inuu u jiro sharcigaas. kow talabaadna waxaa weeye in dastuurka aan fiirino dastuurkeena ku meel gaarka ah. ta saddexaadna waxaa weeye in sharcigaasi uu maaragtay waafaqsan yahay diinteena iyo dhaqankeena. ta afaraadna ugu dambeysana waxaa weeye oo arrintan khuseysa dabcan waxaa weeye in ay faa'iido caafimaad ay u leedahay bulshada. marka iyadoo taas aan ka duuleyno ayaa waxaa dhacday December 12-keedii 2018-kii wasiir deeqa wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ay si rasmi ah u dahfurtay qorshaha muxuu ahaa qabyo qoraalka sharciga qaran ee muxuu ahaa kahortaga gudniinka gabdhaha, iyadoo halkaasi ay kusoo bandhigtay qorshaha ay dowladdu ay ka leedahay arrinkan. dabcan waxaanu helay dad badan oo arrintan aad iyo aad u daneeya oo bulshada soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan oo runtii doonaya dhaqankan in laga zuuliyo ummadda soomaaliyeed oo runtii xaggana diintana aan waafaqsanayn xagga caafimaadkana runtii aan waafaqsanayn sida ay noo cadeynayaan cilmi baaris aad iyo aad u culus oo arrintan lagu sameeyey. marka shirkii maanta aad qabateen yaa kasoo qayb galood nooga sheegi kartaa? wadatashiga dahfurka kadib wadatashiga badan baanu sameynay. wadatashiga waxaanu ka bilownay muxuu ahaa heer federaal daneeyayaasha qeybaha kala duwan ee bulshada ayaanu la tashanay, ha noqoto aqoonyahanada, ha noqoto culimadiinka, ha noqoto qeybaha kala duwan ee ururada haweenka, ardayda, dhammaan xildhibaanada, golayaasha ku jira intaba. kadibna waxaanu qabyo qoraalkii u gudbinay dowlad goboleedyada. runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan ammaan gooni usoo jeediyo wasaaradaha dhigeena maamul goboleedyada runtii oo aad iyo aad noo caawiyey, nagana caawiyey in doodo cilmiyaysan ay ka dhacaan muxuu ahaa magaalooyinka maamul goboleedyada. runtii halkaasoo dadka ay loo soo bandhigay qabyo qoraalka ay iyaguna fikirkooda wixii lagu dar lahaa wixii laga dhimi lahaaba ay halkaas inoo soo gudbiyaan. dabcan intaa markaan caruurinay kadib ayaan maanta waxaan iskugu keenay dadka qeybgalayaasha oo dhan baan iskugu keenay xarunteena xamar, halkaas oo maaragtay bal wixii lagu dari lahaa iyo wixii laga dhimi lahaaba lagu daro. kadibna waxaa kaloo aan rabaa inaan ku daro
inay shirka ay joogeen laba khabiir oo Soomaali ah gabar loo yarad ah oo Yasmin la yiraahdo oo London mataqaana ku leh muxuu ahaa hay-ad oo looyarinta arrimahan ku takhasustay iyo abukaate tahliil iyo abukaate Cabdikariim oo runtii iyagana noo soo diyaariyey qabi qoraalkan wadatashiya badanna ka qayb galay marka wixii baa maanta insha allahu aan rajaynaynaa in lasoo ansixiyo insha allahu tacaala marka wasaaradda qorshaha ka leedahay iyo waan ku weydiin doonaa laakiin wasaaradaha dhigiina ah mas-uuliyiinka socda miyaa shirka maanta ka qayb gelayay kulbaday waa u baahan yihiin inay dhegeystayaasha iyo daawadayaasha intaba ay ogaadaan mise miyiga iyo magaalada dad ku nool oo waalidiin u badan ayaa shirka maanta ka qayb gelayay runti sidaan horeba kugu sheegay waxa weeye wadatashiga wuxuu ahaa wadatashi dalka oo dhanba la gaarsiiyey oo maamul goboleedyadoo dhan la wada gaarsiiyey tusaalooyin waxaa ka mid ah in markii maamul goboleedyada la geeyo in heer mataqaanaa tuulo iyo heer magaalaba runtii dadka fikirkooda lasoo aruurinayay kadibna waxaasoo fikira laisku wada geynayay ha noqoto sidaan u sheegaba qeybaha kala duwan ee bulshada iyo daneeyaasha kale dhanba oo mawduuca runtii daneynaya runtii fikradahaas iyo talooyinkaas oo dhan weeye wixii maanta lasoo aruuriyey oo lasoo bandhigay oo mataqaanaa farsamayaqaaniin badan oo wasaaradda ka socdana runtii kaalintooda ay ka qaateen in bulshada loosoo bandhigo wixii kasoo baxay wadatashiyadaas guud oo mataqaanaa dalka dhammaantiis kasoo wada dhacay way marka dadba haddana lasoo qabsaday suuragal ah gudniinka fircooniga dhib badan buu ku hayaa Soomaaliya wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka wagaasimaha guud aad ka tahay culays intee le-eg ayay idinku tahay gudniinka fircooniga runtii sidaan u sheegaba waxa weeye sharci walbaba waa inay jirta horta baahi lagu saleeyo in sharcigaas la sameeyo dhibaatadan waa dhibaato soo jireena runtii ummadda soomaaliyeedna ay aada iyo aada uga dharagsan tahay burburkii kadibna ay maaragtay ay arrintu gacanta kasii baxday waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in soomaaliya ay ka mid tahay wadamada boqolkiiba 98 ay yihiin wadamada ugu gaboodfalka badan ee arrintaasi ay ka dhacdo insha allah waxaan rajaynaynaa mar haddii ficilku uusan waafaqsaneyn diinteenna islaamka aysan waafaqsaneyn dastuurkeenna oo aysan lahayn faa'iido caafimaad runtii waxaa fiican in gebi gaba la suuliyo insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haduu ilaahay raahdo in sharcigan uu noqdo mid xadaawanaysa barnaamijka saxan markana xafiiska hantidhowrka qaranka mas-uuliyiintiisa iyo shaqaalahaba waxay maanta ka qayb qaatay barnaamijka isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee ku yaala magaalada muqdisho wariyeena cabdisaaq ayaan faahinta warkana inoo haya waa mahadsan yihiin shaqaalaha xafiiska hantidhowr guud ee qaranka ee maanta sida wanaagsan uga qayb qaatay barnaamijka isxilqaan wareegiisa toddobaad waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala sidaan iyo si ka wanaagsan inaan uga sii qayb qaadan doono barnaamijka isxilqaan ee barnaamijka qaran ah maantay oo ah wareegii toddobaad ee aan ku qorneynay maktabadda qaranka si wanaagsan u dhacay shaqaaluhuna si wanaagsan ay uga qayb galeen waa u mahad celinaynaa shaqaalaha labada hay-adood ee kala duwan ee meeshaan maantay ka sameeyey barnaamijka nadaafadda iyo gurmadka wanaagsan ka sameeyey guddiga xuduudaha qaran iyo xafiiska antidhowr guud ee qaranka waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala markaan iyo marar badanna inaan sidaan iyo si ka wanaagsan uga qayb qaadan doono aad aa u mahadsantiin maanta waxaa sharaf noo ah oo aanu aad ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galnay wareegii toddobaad ee maktabadda qaranka inta taarikhda la ogyahay waddanka la yidhahda jarmalka markii uu burburay naasiintii la burburiyey markii dib loogu soo laabtay jarmalka waxaa loo qoondeeyey 2 saacadoodna in la siiyo dhismaha jarmalka 6 saacadoodna dadka shaqaalaha ay u qaataan mushaarkooda lacag ahaan marka anagu xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka haddaanu nahay waxaanu diyaar u nahay 8 saacadood ee shaqada ah ee waajibka nagu ah inaanu 2 saacadood isxilqaan siino qaranka soomaaliyeed dhismayaal kasta oo waddan ka mid ah oo dheeli ah aad baan nagu faraxsanay waxaanu ku rajaynaynaa insha allah inaanu qayb noqono kaalinta koowaad aanu galno isxilqaan haddaanu nahay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka maanta ay tahay taariikh 15 agoosto waxaan soo xaadirnay wareegii toddobaad ee isxilqaan oo aan ka howlgalnay maktabadda qaranka maktabadda waa markii 3aad aan ka howlgalayno
anigu ajiibayno baaqii madaxweynaha ee ahaa in si iskaa wax u qabsaa looga qayb qaato eedaha dowladda ee dib loo dhisay sida maktabadda qaranka iyo tiyaatarka iyo madxafka. maanta waxaan si kaltan la laheen hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka iyo guddiga xuduudaha oo waqti badan aa iskula qofnaan aad iyo aad shaqadiina loo diray si fiicana ugu soo baxnay. waxaan rajaynaynaa kaltanada xigana inaan sidaan iyo si ka wanaagsan aan ugu soo qayb qaadano. ugu horrayn allah subxaana watacaala ayaan ku mahadnaqaynaa oo na soo gaarsiiyey wareeggii toddobaad ee barnaamijka islaqaan inaanu ka qayb qaadano. anigoo ku hadlaya guddiga madaxa banaani xuduudaha iyo federaalka, waxaan ugu horeyn u mahadcelinayaa dhammaan shaqaalaha kala duwan ee guddiga madaxa banaani xuduudaha iyo federaalka iyo sidoo kale hay-adda kale maanta lagu helinaysay shaqada oo ah hanti dhowrka guud ee qaranka. waxaan mar labaad mar saddexaadba rajaynaynaa oo diyaarna u nahay inaanu fulino awaamirta dowladdeena iyo go-aankii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya. intaa iyo in ka badanna diyaar baan nahay inaan ka qayb qaadano. dhammaan waxaan u mahadcelinayaa agaasimka guud ee barnaamijka islaqaan iyo tv. waa hagaag weli waxaad daawanaysaan barnaamijka sahan qaybihii dambe ee barnaamijkan oo isla soo gaarnay. markana xubintii cayaarahan idinku duwo. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. daawadayaal kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha. xubinteena ciyaaraha waxaynu ku soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. haddii aynu ka hormarno kooxda kubadda cagta liverpool ayaa ku guulaysatay markii afraad koobka weva super cup kulan ka dhacay magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga, halkaasu ay kula ciyaartay kooxda kubadda cagta chelsea. koobkan ayaa waxaa wada ciyaara labada kooxood ee kusoo kula guuleysta koobka weva europe league iyo koobka weva champion league oo labadaba uu dhigo xiriirka kubadda cagta qaaradda yurub. liverpool ayaa markii afraad ku guuleystay, waxaana ay kaalinta labaad kaga jirtaa kooxaha ugu badan ee koobkan ku guuleystay. keliya waxaa ka sarreeya kooxda barcelona iyo kooxda kubadda cagta milan, kuwaasi oo ka wada dhisan dalalka spain iyo talyaaniga. kooxda kubadda cagta liverpool ayaa sidoo kale waxa ay noqotay kooxda ugu guulaha badan kooxaha ka dhisan horyaalka ingiriiska kadib markii ay ku guuleystay koobkeedii 3-4-aad. 2-4 jeer waxa ay horay u wada lahaayeen kooxda manchester united, hase yeeshee liverpool ayaa ka sara martay manchester kadib markii ay ku guuleystay koobka weva super cup. liverpool waxay ku guuleystay 18 jeer koobka horyaalka premier leaga ingiriiska, sidoo kale waxay ku guuleystay 6 jeer koobka champion leaga. waxaa sidoo kale ay ku guuleystay 7 jeer koobka fa cupka, 8 jeer waxay ku guuleystay league cupka, 4 waxay ku guuleystay weva super cupka, 3-4 jeer ayay urursatay koobka ay ku guuleystay kooxda liverpool. sidoo kale united waxay ku guuleystay 20 jeer horyaalka premier leaga ingiriiska, 12 jeer waxay ku guuleystay koobka fa cupka, 5 jeer waxay ku guuleystay league cupka, 3 waxay ku guuleystay koobka champion leaga, 2 mar waxay ku guuleystay weva super cupka, 2-4 koob ayay leedahay. waxaana labadaasi kooxood ay ugu sarreeyaan 5 kooxood ee ugu guulaha badan kooxaha ka dhisan dalkaasi ingiriiska. kaalinta 3-aad waxaa kaga jirta liiskan kooxda kubadda cagta arsenal oo ku guuleysatay 30 koob, halka kooxda chelsea ay ku jirto kaalinta 4-aad waxay ku guuleysatay 24 koob. waxaa sidoo kale kaalinta 5-aad ku jirta kooxda kubadda cagta aston villa oo ku guuleystay 20 koob. 5-taasi kooxood ayaa kooxaha ugu guulaha badan horyaalka ama kooxaha ka dhisan dalkaasi ingiriiska. liverpool ayaana ku guuleystay kaalinta 1-aad. haddii aan dib ugu soo laabano kulankaasi dhexmaray liverpool iyo kooxda kubadda cagta chelsea, waxaa garooradii ugu dambeysay laga qabtay cabdiraxmaan, hase yeeshee waxaa guusha ku jiray goolhaye andrian oo ku cusub kooxda liverpool koobkiisa ugu horreeyana ku guuleystay. hase yeeshee sharciga cusub ee uu soo saaray fifa ee goolhayaasha marka rigoorada la tuurayo in lugta ay ku hayaan xariiqinta goosha ku aadan ayuu andrian sharcigaasi jebiyey, waxaana labadiisa lugood ay bannaanka diilinta loogu talagalay in lugta ay ku hayaan goolhayaasha inta ciyaaryahanka rigoorada uusan soo tuurin. hase yeeshee qaar ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta chelsea ayaa dhaleeceyn usoo jeediyey
garsoorayaashii dhexdhexaadinayay kulankaasi oo garsooruhu koobaad uu ahaa haween, hase yeeshee waxaa caawiyaasha garsooraha arrintaasi taageerayaasha ay ku sheegeen in indhaha ay iska tireen iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea 2 goal ay ka diideen, taasi oo ay caawiyaha garsooruhu ay dib u daawadeen ciyaarta kadibna ay labadaasi gool qalad ku tilmaameen. Waxaa la soo saaray liiska saddexda ciyaaryahan ee u tartami doonta UEFA Men's Best Player of the Year oo ah ciyaaryahanka ugu fiican qaaradda Yurub. Saddexda ciyaaryahan ee isugu soo haray liiskan ayaa waxa ay yihiin Cristiano Ronaldo iyo Messi. Waxaa ku weheliya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool iyo xulka qaranka dalka Holland Van der Van Dijk, kaasi oo ah difaac, waxaana uu ka mid yahay saddexda ciyaaryahan ee u tartamaya abaalmarintan 2018-2019 ciyaaryahanka ugu wanaagsan qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta PSG na waxay ku gacan saartay kooxaha ka dhisan dalka Spain, taasi oo ay ku doonayeen in Neymar ay iibsadaan. Barcelona waxa ay doonaysaa in Neymar dib ay ugu celiso kooxda Barcelona, halkaas oo uu soo dhaqaaqay 22 milyan oo lacagta Yurub ah, waana xiddiga ugu qaalisan dunida. Hase yeeshee kooxda PSG ayaa ka diidan kooxda Barcelona inay ka qaadato lacag iyo Coutinho. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal xubintii ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wahagag saaxiibyaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii sahanad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Inu barnaamijka toos idinkaga imaanayay warar dhowra iyo xubnihii barnaamijkan waa daawatay. Inta barnaamijkan kana xiga ku kulmi doono nabadgelyo.